gurodi ba yara xaga bixis kara lahaa ha een dhamaan kooxda 4 Maars iyo masuuliyiintooda iyo hoblada waa bari waxay idin soo gudbinayaa salaal idin soo gudbinayaa salaal walaalnimo oo ka soo gooday kashka iyo laabta oo idin leeyeen laga gudooma dadweynaha sharafta leh waa yahay salaan kadib hibaaya ba ku siiyo habeen la iskama qaado fankuna waa hilin toosan waa hoobaanta afkeenna hal abuur iyo maad maasa haybta tilmaantiyo waa musiig iyo heeso dadkuna waa isku heeriyo amba waan la hayaa innina waa inni hubaa hoboladii waa barina anoo soo hori doona nin kastaba halkaaga adoon eegin hareerta hadalkii lalahaa heblaayanan maqlaynin hebel baa iga jeedshay waar hakad baa ku jiro habka ay u dhacayso hakad baa ku jiray habka ay u dhacayso hagaag aan u dhageysanno dhammaanteen inigoo mahadsan waa yahay hamadiina nasiya iyo himiladiina faneed annana taayada hooya waa yahay bal anu yeedha haddaba abwaankii ruwaayada tan soo sameeyey waa maxamuud tukaale hortiina ayuu iman doonaa maxamuud tukaale dunidoo isharaftiyo daa'iman tixgelin darajada fanaan baa iigu filan taariikhda andajoon duugoobino dib la ii xusaa magac iigu filan wax ideeqa hadal baa iigu filan gabay hees weligiiba abwaanku ummadda waa u hoggaan halkan buu ku jiraa dhaqankiisa habboonna habka loo korinaayo waa hoggaamiyihiise ha noolaada abwaanku waa yahay aanu dhaafo bal ragga muusiga inoo tumi doona habeenkan caawa oo godkan hoosteeda ku jira xabad xabad aan idinku magacaabo bal aanu yeedho una horaysiiyo maxamed ciise cabdi gacantu kuma godo maxamed ciise wuxuu tumayaa koroneeto waa yahay aanu dhaafo caweys abakar goobe waa ninku farihiisa aad iyo aad u mirqaansan anugu dee bahalka utumayana batri baa la yidhaha inaguna waad garanaysaan waa yahay aan dhaafo khaliif axmed cilmi sibiliya muslimiin waa waxa weeyaan saxofoon daa'uud cali masxaf allah yacisak waa gitaar solo waa yahay macalin maysar isaguna wuxuu tumayaa gitaar baas shaki buu na geliyey macaanidii iyo culayskii nacam waad ka fahmaysay baan umalanayaa gitaar baas waa yahay bal anuna dhaafo muslima qaasim hilowle dad badan baa muslima damcay inay tikeegii dhoofka goostaan biyeegii imikadan goosani gaadho waad ku mahadsan tahay waaye bal daraamka aan u baydho xagga darbukadda waxa weeyaan busiri cali cawad allah yacisak dadkii qaraamiga jeclaa o dhan baa xagga dambe iskugu baxay waa yahay aan u dhaafa haddaba aanan soo horo fanaaniintii noo matilaysay ruwaayadda tan la magac baxday habla yahow had maad guursan doontaan oo ah ruwaayad muddo laga soo shaqaynayay bal fanaaniintii inoo matilaysay hoblada waa beri aan ooda idin kaga soo qaado hortiinana ha yimaadiin muusiga iyo heesta naxariista inta ay jidhkeenna ku sii jirto bal haddaba fanaaniintiina xabad xabad aan idinku magacaabo aan kuna horeeyo hibe maxamed xidigta ruwaadda caawo waxay noogu mateli doontaa ruwaadda hadduu ilaahay yidhaahdo cawo waa yahay aan u soo dhaafo inata nuurku ka baxaya ee ku xigta waa iga raali lahaada waa cabdi cali bacalwaan oo ku matelaya ruwaadda caawa caafi waa yahay cabdi salaad beer dilaashe cabdi salaad beer dilaashe wuxuu caawa ruwaadda inoogu matili doonaa hansibeen saada cali warsame ruwaadda waxay noogu matili doontaa isma huba waa qamar cabdilaahi harawo
ruwaadda waxay noogu matali doontaa caraaba meeshay ka dadban doontana dee inigaa fahmi doona waa yahay haan u yeedha haddana faynuus sheekh daahir iyaduna cagmadhiga ayay noogu matali doontaa waa yahay salaad cali barakow buulow waa odaygaa garyare ruwaadda wuxuu noogu matali doonaa xaaji beeble waa yahay faadumo muuse wanaag waa isada inii salaantananna inii salaamay ruwaadda waxay noogu matali doontaa colay waa yahay andhaafo maxamuud tukaale ruwaadda wuxuu noogu matali doonaa caraale cabdillaahi amiir aw kuuku waa nin culus waxma nii sheegaa nii sheegi maayo waa yahay aw kuuku bisha dambe inoo sheegi doonaa sirtiisana waa kaa u qarsanayaa weli waa yahay aan dhaafo cabdillaahi amiir aan u dhaafo daahir caaje way soo maydhanaysaa iyaduna ruwaadda waxay noogu matali doontaa ciradaba aan u dhaafo axmed iftiinshe wuxuu noogu matali doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo adeegay waa yahay xagga farsamada gacanta waasee iyo xoogsade iyo inta nala shaqayso iyaguna aad iyo aad u mahadsan daawasho wanaagsan iyo ruwaaddii hablayow hadmaad guursan doonta ninkaygiina waa kaas qaboobe runtiin runtiin sigaar caruurtaydiina waa anigaa labalabada u shidahaya labalabo naa anigaa garanayee malaha waa gobaray damoo gurada waa ka insiyo guutayaalbay dhadhashiyo jin baa guursaday naagta gabankeeda u weyniina waa gaalay ticirfiid noo walaalay waa ninan gabax jooga gaboobaye kici waaye garhkii lowga ku gaadhee hablihii iskartee gadahaaga ahaayee gayaankood la heshiiyey gabannay daldaleen oo gabdhahooday dirsadaana maxaad guurka ku diiday edo miyaad igu ceebsan cod yar haddaan ku su'aalood cilmina ii kordhiso tintaadii waa tan caddaatee madaxii ku ciroobay adigoo casradana oo cibin raagii dhammaaday cad yaroo foolxumaana carakaagama taalle ma waalidkaabaad caaq u ahayd ma culimaa ku habaartay ma camalkaaga xumaayo raggaad caydhin jirtay maxaa calafkaagii kaaga laalay cirkaeda daguuruga cagtay bal noo warra eedo horta adigu waa fiican tahay laakiin labadan toroba dafdaf alla tuubo toroba dafdaf alla tuubo eedo waxaan guurka ku diiday gadaal baad ka ogaayd waxa weeye taariikho badan baa jiray marka waxa weeye taariikhda laynoo soo dhigay
inaynu saxno. iyadoo gabana iyo maanta uu guudku haraystay wax badan baad gabadhaan darteed hawl u gasheen wiyaal baad soo koriseen gurada aad ku sideen maantana guurgalba weeye eeg ay la sii galbato oo gurigii aan geeyo xaaji oo galladi waata ilaah gacalna waa is-xurmeyn horta garasheenana seegin guyaal soo korinnaa iyo guradaa ku sidnaaba gabadha waanu dhallay noomana gaysan dhibaato hadduu baadee gaadhay awoway garab joogtayna anigaa goobta u taagana abtigeeda gurihii waa isugu mide geesta ay jeceshahay gabadhaani su'aala seedi abti ma gurigiinaad joogaysaa mise abtigaa wad raacaysa aabbahay gacalooma reerkii igu buuxayee guyaali soo korinayaan galabtuun ka taga go'aankaygu wuxuu yahay gurihii waa isugu ka yimid abtigay baan garab joogo ha walaashay ku banaanta cawoy dhegayso aniga suuqan hadda aadayaay waxaan imaanayaa gurigaasoo haddi sida muraayadda laysaga arkaayo galabta allahina gaarsiiye maanta waa ogtahay aabbaha waa jimcada la casumaya dhaqso he shan daqiiqo yaanaad soo laabaysa oo gurigaaga war islaanta ninkaarti ku dhacday sideen ka yeelaa iima ogolan yarina wax akhristay ma wax kalaan darsigaygu mari kuleeyay miyay ogoshahay waxa weeye qofkan yacni waxma nooma ogola haddaba i dhegayso in badan baan wax nafteenna ku maaweelina wax akhris laakiin maanta haddii aan kaftanno wax miyaad ka qabtaa qoladeena iska underuux hadduu buda keenayo biyo kii la yimaada alla wiyo isku beega way isku baahan yini bal ka waran qisadan bad weyn roob ku da'ayaa baad ka soo bixin maayee ban abaar lagu reeqay allow yaa isku beega way isku baahan yihiin aqal bannaan laga taagayoon bartanka tiir ku lahayn iyo udub meel ku basaasay kuwaana yaa isku beega way isku baahan yihiin daar weynoo la bineeyey ballaadhanoo kala jiidan oo wax bidhaama lahayn iyo ilaysiyaalla bannaan allow yaa isku beega way isku baahan yihiin labadii isla barbaartee beerkana iska jeclaatay inay soo bandhigaanna ka baqaayo jacaylka allow yaa isku beega way isku baahan yihiin Yeah.
qilqishaad ku korteen iyana waa qisa yaable goorma qooqid intaabtay oo aad kaysi ugu dhegdhegtay shalaba hooyooyinki inta idin dhigeen banaanka aniga idin soo koriya goormaa kibirkaa gaartay bal ii sheegakaalekaale haddaan guur u qalqaalo oo qutansha aan isinraano kayrka yaan la qabnaaye ma qalad baanu samayno hey kayrka yaan la qabnaa guurka aad u qalqaali maqaawanaan baa la dhisaa reerkasi aad qaba guurka aad u qalqaali maqaawanaan baa la galaa reerkasi aad qaba qaabin maqaawanaan baa la dhisaa maqaal maad dhaqteen maqasnaad dhigateen bal maxaad qabsateen idinaa isku guursan ii sheeg hadda ortaayo markii hore o dhan waan kaa xishoonaynay laakiin adiguba reerkan aad ku qabowdii qalcadahan aad dhisatay qasnadaan aad ku faanaysa maqaar baad wadatay ma qoyskiinaad barka keentay awowgayaa qotoonshee miyaanaan qayb ku lahayn horta annagu ismaba jeclina hadday dhacdo lacalla oon isjeclaano xoolahan ma isku guursan kara hadda hadday dhacdo weeye annagu kuma jiraano xoolaha aad sheegayso soo aabahe madacbin hooyaysa wax kuma laha hooyada waa xanaaqsantahay caw ma ujeeda wiilkaygaa miskiinkaa gabadhaa usoo korinaay kiibaa isku waabay ma ujeeda aniga iyo taa naagta iga guursanaysa colaylayma yiro haddaanan aniga bal hadda tii kale aawe aawe bal balaayadii dheereed xagay ka dhacday eedo xageebaad ku maqnaynaa xageebaad ku maqnayd maxaa waa buuqii dhacay muxuu ahaa alla ilaahay amarkii badala iyadii baaba isku maqnay maxay wax qabataa eedabuuqiidha maxaan aniga waaba xanaaqsanay maanta nerfs baanahay soo wiilkayga gabadhiaan usoo korinayay oo cawaahid soo maaan arkay caafiya ku raran labadaba ilaahanaa soo koriyey eeda ma haddaad ogaatay habeen oo dhan inta guriga hoosta laga soo xidho baa nuxnuxnuxnuxnu ma aqan waxay isu sheegeen hooy habeen oo dhan eeda ma seexa habeen oo dhan baa nuxnuxnu adigu xagaad ka dhegaysanaysa maxaa qabanaysaa markaad dee waxbaan akrisanayaa shaqay baan kuleeyay dhaqso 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 shaqay baan kuleeyahay alla waan cabtay baa ciilka yahayiyo dhibka yahayo waad yaabaysaa adduunyada seebaan bal yeelayaa nama nin baa mase waa naag eed waxa wayno ya ya balaaya ilaah u gariirisaanaynu ku ridin eeda ma nin baa oo timuna wuu samaysa maxay leeda maxaa waa eedo waa wiil waa nin iyo naag isku jira bal waxaa tahay ii sheeg aniga ma gabar baa tahay mise wiil aniga gabar aan ahayno noo ah ani mii ka tahay sidoo ay cambar gabartaadi miihiyo ay cambaro ah sug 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 maanta intaa yaag joogtid sug ha isweeraamina ilaahay ka baqan maya waxa waayan eedo waxaa jaahilnimaa nagula hadlaysaa waxa waaya sideetan iyo lixda waayno socodki u dambeyo kaale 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 waa mid hadlaysa kaale kaale eedo eedo gooboy kaale eedo goobo istaag meeshaa taagno waaye maxaa doonaysa oo hadda kuu dar waxa waaya gabarta saaxiibadda ee itixaanaan leen ma kuwaxwaa isla akhrisanaynaa noo noo waayahay xaggee baad iskula akhrisanaysan ma guriga mase bannaan may gurigeena buuq waay gurigeena ha oo maanta hadda amaanahodaa wax kale daba maya may caadi waay dantaada ka raacsee way kaale kaale aniga iskuulba haddii la shoogo bis weye barka waan ku tacabeelay imaqal gabadhaan noole ma ujeedaa iyo maaqan wiil waxay tahay raac soo noqo hadda soo noqo ajaay badanaa tayda hadda waa la bedelaya haddee rabta saa iyadoo baa la arkaya walla ana colay macnaha waa
aadaysaa gurigiina nerviska naa guriga tartiib baa lagu soo galaa islaanta eskuusaani tartiib maan aniga aqaana sida leen aniga ahaye saaxiibwaxaaskalmaaalay waxaanoo buuqa maa ku jirtaa aniga dhibkaasan ku jira adigana waa iisii kordhinaysaa macalasaf oo naftaada uma tiid miyaa muxuu xor uma tiid xaggan xor uga ahay oo masaana lagugu qayliyaa saasa laygu qayliya si ka daran weliba waa ka xumaay oo maa naftaada xor noqotid maxaan sameeyaa dee he adiga buuqa iska waxaad samaysa maa la weynayaa nin ilaahay aqli sii gabadhaa intaas leegaada ood saas u dhalaalaysa saas u cado saa u qurux badan miyaa weynaysa muxuu ay ta meelay aado intee aadaa waxaan kuu sheegaa waraan kuu hayaa war hee aan kuu hayaay wax waaye alla nasiib badanaa alla nasiib badanaa waxaa la yidhi ilaahay ma kuu gargaaraa mise gidacada kuu rida aniga shalayaan waxaan tagay guri toban iyo koob saaca saf galay kaar baa lay siiyey waxaan tegay afartii saaci habeennimo wiilka safka saas loogu jiro waxaan islaa anigana saas isdhisay hay saa tag walaalow ma fiican tahay may may wallaahi billahi bay macani waa iska fiicanahay laakiin arrinaa iga kaasoo gashay aniga aniga waxau ku leeyahay yirta oo dheerna isnaliinidana aniga biyondiinadana maanuu sheegaya adigu ku sheegaya ya salaam saaxib xaggu igu arkay wuxuu kugu arkay iskoolku kugu arkay ani waxaa islaa bal adiga ama kugu jiita maayo waa waxa uu leeyahayba saaxiibadaan rabaa ka warane warkaas intee joogaa see u egyaa ii sheeg bal ninka siduu egyaan kuu tilmaama adi nooca horta dookaaga nooca ragga keeshid bal ii sheeg noocaygan horta kuu sheegayaan haye horta nimba hadduu madow yahay baddaasaan ka galaa fariid haye kowdhen haye casaanka aadka ana waa nabcahay haye waxaan jecelahay dhexdhexaadka midabka leedo akhtar jebiska akhtar jebis ka helaa haye ninku waa inuu dheeraadaa waa inay tintiisu jilicsanaata marku saa kuu soo eego tintu ay saa u seexataa soo maadan karanin waa inuu waxoogay golxa lahaadaa qaarka sare u weynaada noocaasan ka helaa alla ilaaya markiisu fara badan dadku waa kala dookh xagga kharashkana waa inuu haya anigana dookhaygan kuu sheegaya horta ninku waa inuu madow qadiid a noqdaa timihiisana markaan saas gacanta u geeyay inay ka yeedha qabaaniga kaasaan jeclahay bal isku dookh manin laakiin waxaad leedahay ma waxaad leedahay ma doorbin baysaa ugu haysatay midhaaaiyo noocaa sheegtay ya salaam xaggan ka helna saaxiib qarash maxaan ku leedahay baabuurta saan u iskala bedelayaan kule naagaa waa isku dilaaya adaa nasiib leh aniga haddaa nasiibkaaga kale lahaan lahaa waan habartaydoogaa ku duceeyeen ani adigu isku mid bay waayaa hadda ballanaan leenay kowdhe hadduu ku anfici waayena aad leedahay hadduu ku anfacana ma halku inoogu imaanaya halku aad ballan baan leenaan ku iri waaya xagga istaag xagga xagga waaya walla waa ku jirtaa riyaah gabadhii waa taas kowdhe sug hee adiga maxaa iri wiilka saad u socdaa waa inaa isdhisid oo isgiijisid hadday ku anfici weydo adiga gabadhii waa taagan tahay waa taagan tahay se waa aniga waxaan ma jilicsan tahay waa dhareerdoonyo ma ka dhigto meesha doonyo iga bax ma ku soo gaaray warkayga hablaha kooska ku nool inaan kaa wada doortay oon keligaa ku jeclaaday marka aan ku xasuusto aan kashkaygiiyo laabtiyo qalbiga kaata gacantu kuma jirto afa ka hadal halkaa istaag aan kashkaygiiyo laabtiyo qalbiga kaa tabayo laftan kuu muhatay kaama maarmi karaysee kaftanka ma isla wadna indha yar kadeedkaad ii martay jaalle anigu kaama ogayn kaftanku waa barasho kalgacayl waa wax isdhaafsi maanta oo keliyana kuma koobna adduunku degdeg hadduu keena wanaag kaad sidaa ma kufo ee waa inoo kol dambeetiyo kulankeena labaad maqal waa yahay xaggeen ku ballannaa
ma baarkan ku ballanaa ma gurigaygaad imaanaysaa ma kiinaan imaadaa ma kaygaad imaanaysaa miyaan waxay baarkii waxaad sheegaysa war weligiiba anigu baar ma arag kowde bishan oo dhanna waxaan ahay mashquul ma la helaayo markaa bishan wixii ka dambeeyaan sarki doonaa maya loo soo dadajiy xoogaa maa soo dadajis maya maya imtixaan baa ii socda bishan oo dhanba ma isari karo waayo goor maan isarkaynaa marka waxaan ku yidhi horta gaadhi ma leeda aniga soomaha ha ha gaari waale magaciisa baabuurkaaga ya magaciisa baabuurkaaga bijot bijot honkiisa ram ram waa maxay braan braan malahan daroobalbaad wadataa maa see weeye maa baabuurkan honka nooca doontaad gashan kartaa honka raxmadala ku xidhiya kan ugu dambeeyey amrag ma taqaana gurigayaga gurigiina waa naqaana guriga geedka weyn hoose ganjeelada gaduudan leh cadaankiyo waxaad samaynaysaa bisha soo socota bishan soo socota sooma foga tan maaha ta soo socota way fogtahay imtixaan baa ii socdaan ku yidhi ka hor mays arkayo nacla ma leh xoogaa ma soo goyn kartid maya ma soo goynaayi ma sugaysaa ballanka mise waa waa hagaag waaye bisha soo socota shanteeda sideedda habeennimo waxaad ise soo taagaysaa geedka gurey ka dambeeya gadaashiisa hoonkaad saddex jeer ku dhufanaysaa anaa kuu soo baxaya waagaag waaye kowdhi saacaddan waa xasuus maya maya maa iska daysa maya igu xasuuso maya maa iska daysa maya saacaddii ugu dambeysay weye maya ma saacad adigu meesha saacad la'aan waad igu xasuusanaysaa maya waad igu xasuusanaysaa anaa waa kugu xasuusanaya waa isku xasuusanaya xagga istaago maya waaye xagga tanka nooga soo gelaysaa maya raallow waxaan ku yidhi ma adigu saacad la'aanaysaa maya macno ma lahaa mid kalaa taalla guriga waaye sida qashinkiis kaga lehelaa hayhay nabade waaye nabadaydeen nabadgelyo chaw haye chaw waxaan ku yidhi naayaahe adigoo foolxun foolxun oo diifa kugu taala markaan ku jajafay oon ku hagaajiyey cambur nuurnuur ay kuu geli aad keenta miyayna goysa inteeneeda kuugu gooyi goormaan gooyi intee jirtay maya xoogay calisabiix baan u aaday maxay ahayd islaaneedadayoo joogta calisabiix aan u aaday calisabiix haddii la aaday balay warsanaaya miyaha maya da raalliga ahow raalliga ahow kaale raalli ahow idhi anigoo waxaan rabaa inaan high glass ka dhigo adna low glass aa iska dhigoysa waa inaa maarata ila socodsiisa kaar baan ku qoriya cali sabiic annagaa dad badan iska naqaana makas meel saburaad seexan laayde madonna foolxumadii horeed ku jirtay iyo maradii dheereed bal ka waran hadda ya salaam waa maraysaa waa maraysaan waxaan ku yidhi waxaa wax ka weyn baan ku hayaa maxaad ii haysaa makhabiyadaanu walaalahayn ma garanaysaa tee waay taasna namiyaadan cawa garanayn aan soo bixi jirin cawa managu soo biirtay cawa wadaa wadaa sidaad u jajabin leed adiga yaqaana taasi waqtigayna dhaafinaysaa soo geliya soo geli waqtigunbaynagaluminaysaacawalaleeyanamale adiga ceeriinaad ahayd waa lagu jajafay iyadana waa la jafjafaa cawa waata waa gabadh walaashaya barasho wanaagsan waxaan ka shaqeeyana gadaalkaaga sheegiye walaal waxaan ku idhi taalaya bal horta fikradiinaan rabaa inaan ogaado waaya ee guud ahaan ragga oo dhan geesigii aad ka jeclayta bal mid waleyba gaarkaaga u sheego anaa ugu horeynaya ugu horeen
sida ay kuula noolaanayaan sida
inay kuula socdaan la yaabayo na maxaa hal ninkii kugu koobay magtaada iyo dhabankaada iyo quruxdaada ba ku qayay na gabadhi saadiina waa gabadhi u caayisay na maxaa taa u leedihiin na gabadhi daaya daaya gabadhi daaya daaya gabadhi daaya idinku ba saasaad haydeen markii nii horey gabadhi daaya aniga nidi haal abbaa sida la ii galay soomaaliga bal sida lagu galaayo madna wiil waa naagti la hadasha waxaan ku idhi qurux badane bal sidaa dhirta maa maxay daa bal xaggaa usii yartay naab maxaa way adigu aad adagta binti batrooliya oo isku duba dhacda adiga lagaa oo maarkmo waxaan ku idhi bay macaane aan wax kuu sheego adiga oo sidan u qurux badan oo sidaa u eg miyaad rabtaa inaad fool xumaatid oo midabkaagu isagoo isbedelo adigoon wax meel dhiganin oo warshada samaysanin oo baabuur yeelanin oo guryal yeelanin miyaad rabtaa inaad hal nin keliya inaad isku koobtid miyaad rabtaa ya waxaad ii sheegaysa o dhanaysa rag iskaashato oo laga qayb gala maaga soomaaliyeedqaybgalikara waxaan ku yidhi firi iskaashataa kama qayb geli karaanigu iskaashatadu waa lagama maarmaan waxaan ku yidhi na hooya fool xumaanin markuu meel walba ku dabacdo nin baad intaas ku koobtid markay meel walba saas xagga xagga inta xaggana meel cidlow kaaga dhaqaaqayo oo mid kaloo saasaas loo kaa raacaya intaada sidaa noqoni wax meel dhiga umaan rabnaa inaad wax yeelatid hadalkii oo kooban walaal anigu rayga idinkuma raacsaniye igamana daadejin kartaana iska kaydaaya amaanis maratid miya naanaga tag marka horeetaba markii hore mayada macnaba lahaydba macnaba mayna lahayn marka hore waxaan islahaa oday sarqaansan aad ku qaaraji sidaan lahaa haddana waa bud naarbaataagadhigta nayaane waxa aan bislayn oo ad adag oo hadalka qallafsan yaa yir gurigayga waa la keenaa ma dhigay wax hagaaji uun baan islahay maxaad hagaaji lahayd dadaal bay iga ahayd way igu kacsan tahay oo ad kafaayinkan bal way igu kacday narfoosadiba igu kacday maalle ahow khaliifa raalle ahow taasaa maxaadeedeed anigu sow kama fiicni taas adaa ka fiican waxay noo keenaysay kusoo hormarinaysae xataa waxay goosan karaysaa way igu kacsan tahay waa igu kacsan tahay jinna camal ayay igu kacsan tahay haliisiiyo kafeega haliila soo hordaanidanire makiinadiibaa jabana biyahan isku qafaj maki aa maxaa biyaha aaway makiinada way jabta biy makiinadaa jabta iikan hadda bakeeri bakeeriikanaya khaliifada siinaa biyaha khaliifad naakaan waa maxay dalada lagu dheero bakeerigaa ku doonay isug isug maxaadiid kaananaya waxna ay doonin marka horaad keeni leedaad waxaa keenaysa maaan kalo eeqabaan kuyidhi waxaan idin idhi maanta hawshu waa culus tahaye bal buuggaygii weynaa ee xusuus qorka xalle waxay keenaysaa ma jirt xusuus qorka markaad tidhaahdid bay kuu keenaysaa ye laa sugto ayba binin xaaji yuusuf hobn heegno taas macna male xaaji muriidi america xaaji siimaan alsacuudiya tomorrow will come to airport 6 o'clock you know I know yes waayahay naya ii qabo berita waxaa imanayaa xaaji baable xaaji siman siman ma garatay waxaad yeelaysaa imisaan ku dadaalay rag inaad dubataan oo haddana aad dejisaan oo dunyo aad dhaqataan oo daar aad dhisataan oo dulliga aad ka baxdaan duunya qabeer maal badan haystaa dabinka soo galay maantee waa inaan dubanaa oo haddana aan dejina oo haddana aan kala shaqshaqna oo haddana isku hurgufna oo haddana kala furfurna oon kala hurgufna ee hooy adigaan kuu diraya adigaa nagnaglaa igu xigeenkii baa tahay ma garata alla ilaahka saaxiib aniga ii dhaa ayaa qaadigana masayrkaanu kugu nacnay yaanu kaagi yaraa kuugu nimi
waxaad maalqabeenka nooga hor imanaysaa annaga maya sugsug kalka dambe alla ilaahay ka igu daayleen waan dagayaaye inta aan la dakeeyoon dayaxaa kor u dhaafshoon haddana soo dejiyo oo dookiisa oo dhan walaaqo iska daa lacage taraqu wax ku daartiya dacaska aanu ka roorin caraabo layma yidhaah waayahaye waxaan ku yihi xaatiga oo boorsadii weyneed sidaa u wata sidaa oo aad wejigaaga iyo wejigiisuna sidaa isugu dhacday sideed wejiga u bedelin lacagtana sidee looga hurgufi xaati ii sheeg bal ii sheeg lacala adaa xaajigii anigaa noqonayo adigaa xaajigii boorsadii baan haystaa naagi qabo xaajigii baan anigu alaabtan daba sida xaajiga xaaji fariid xaaji cajaa'ib xaaji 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 gacantu xaggay ku jirtaa markaa jeebka boorsada kuma jirta miya jeebka boorsada boorsada waad khaldantay maayahe xaaji xaaji lama rabo waxaa sii dhahaa aan ku sheego fariidmarka aan ku dhowaado gaadadan gaadada u saaray saana kuleeda mayaxaajiaajiaa salaam sidaasoo kale loo baaya wax saa u jegsaban oo ragga lacagta sidaa uga qaada baa la rabaa sidaa haynoo ahaad waage adigana inagiyo ragga maxaynoo dhexeeya yanoo dhexeeya dab iyo dhagax layskuma dhufte waa jidkaygii laftigiisi dariiqaygii laftigiisi baa lagu socda brabia miya staraato miya staraato waa dariiqaygii qodxaa badnaa baa lagu socdaa walle walle salkiin waa hoob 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 walle war ma ay oga iyagaa ogaan doona iyagaa ogaan doona horaan u dulloobo wakhtigaygii uga dib dhacay dorogo iyo caashaq miyay caawayla darseen oo dokha iyo jaadka miyaan sii daldalahayaa sigaarkan ka dabsiiyey dembi mayga raacayaa dad iyo duunyaba kuwaasaan dugsanahayaa kuwa ku duulaanow saasaa idiin dambayn bal aniga wiilkayga miskiinka oo doqonka ayaa iga qaadanaya sandulle waa in gabadha loogu daraa sandulle maxaa jira wariya aabaha ma aragta aabeha ha igu soo yeer hooyadayaa kuu yeeraysaoo intaasoo sana nuufo usoo dawaaya yaa iga guursanaya miskiinka nina dheh nina iga guursanaaadna ku maqnay aaee tukashadaada ma adna saacaddan markii la gaaraa lagu waayay xaggee baa jirta soo guriga lagama seexanayo taraawiix baa la tukanayay caraalow i dhegayso inankeenna cabaade waa curadkii aynu jeclayn casradina aanu aroosno caruus fiican galaabana caadilkeen ka baryayna haddana maaha caruur caashiqna waa ku jiraa casar batiyo arkaabuu la caraabaa inanku ee gabaran camalkeedii codadkeeda naqaan baa cidda maanta dhex joogtay aan wiilka ku darro hadalna maban laygu soo celin karo aabe walaahi hooyaday waa runtiis weeye naa inanku waa canug yaroo waa carjaaba jileecoo habla uu la ciyaaliya weli caashaqmi gaadida casharka uu dhiganayo culuntisaa seejinne colay ma ka dayn hooy kadaa waxaa bartay haya wallaahi aabe isagaa ku dhaamayna kuwaa runtiis waxaa bartay waa ku qoslaya ma inuu ciil istaraayo cidladaa warwareeg uu cawadii soo hayan waayo marka uu caasi noqda asaagiis ku caayad la rabtaa curadkayga waan kaa diiday waa lagu daraya waana lagu daraya waana lagu daraya amarkaygaa socda colay reerka deji wiilka gabadha lagu dari haddaan lagu darin dejin maayo wax kale may jiraa barina deji oo ina qabooji ya amarkaygaaan ku daraynaa gabadha wiilka aabe aabe ma gabadh baan kugu daraa
كو دورا ميسي نعنا با كسيا نعنا عسيا ها نعنا حسيرا يا ها بل ها بل داي نيادو كدليا المورال كو كدليا نعنا ما كسيا بوليا اما نعنا عسيا ما شوكولاتا سي وان كدرا يا غبا ها نعنا ابو ويلكي واش كلنا ما جيران نعنا يا غودا سو كدرا يا ما يا ابي ها نعنا عيسو كردي ما كيسو كردي ها وايا ها ها نكرب نعنا ابو تبني يا موجد امرال كجم واسع اني لا يبابيو ولا يبل انا واف مثل ساعه وانا الو الو وا يا هلايه وا جف جعفر علي عبد الله قوري اه ايه ها اي ورن لا ود ما حشكت وروح انا بد حاجي ها مركب كي مكسو مكسو غري علبته لو سودري اه وي سو غالي هايه وا ولا دجينيا ما ها كلو باهنت هاي وحن باهن هاي ها كونتينر كي علامه دك اولين ها وديار دك جستي ها هلا صودرو واي واي سدك دغيا حدي على يرادو حالك وا حال وا ما جري وا هاك سدك دغا واي الو هالو يا وي هلاو انا ما بعد كي قرن ويدي توي سوا عق مدق ما هنو عق بدقاني حاجوني تشوني اي ورد هيا اي ورد وافعنا هيا هيا بحالي سامانتا انا قا ما انا بحالي سا الا اذا انا وحاي واكت هيا قال اكتاد بحكي يري اكتايدا ما هي توحد؟ يا أرحاج يا فلسطين ذا ما أنت أصلاً لا لا ابن عجلة وحواي ماشان تفيديو أنت هون هيا فيديو ميا ها أجمد لقاني حاجونين ما أنت محاض هاي ساعة وحان هاي كبرتين كبرتين دندناني مع معاني هيه هيه ان هو قادن المعركه الى ان كانت تلابسده كودي هيه انا وقتو حيسان ليه ايان ايان باي وكعدا مركا وحان دولا يا هدا واه تقانا نيقى دبيعاتي اذا واه تقانا وان قانا دبيعاتي دايلو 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 يا يا دايلو هب انا ما كوي مادم سالا ايمان ايسا ما يضا ايمان اي انا ما كوي مادا حتى ايمان ايا هيه حجولي يا ربانا هاي ديان استنى ما توقفت ايه shaqadu ka badatay oo shirkadan iyo xoolaha ay ku wareeriyeen inta sanad ka jaamacadda iga hadhay iyo hawlkaaga hadhay aniga waxa soo dhanka qaabilay waa saxaab abu waxa loo baahan yahay jaamacadda xaflad bay sameeyneysa lacag baa la isku qorqoray aniga waxa laygu yiri in haajisi maan baa tahay lacag badan baa laygu qoray marka waa inaad lacagta keenta waa diyaar iyo lacagti kale aan ku sheegay aan hada lacag ma wado ka wadaa jaagi qor ana ku soo maray حسابي هاي يقول بالله ما بس وياي وش هيك هذا تلفونك وش هيك أنا وش هيك يورد يا أنا وش هيك هيا أنت دوري سقراط أبا وح كران كاي لوب هيا أبا إسلام تعلي نفتي بأيك أنت نفتي لا هي قليل وإسلام ببطن أم هاي كوسة مس أبا وحي وقتي كستينا شقيش عش هاي إن أنا وح خلصت ما تعلى مستقبل كي ما تعلى ويلك عافية ولا الكي أنا بتجي يا إنتو يسوي شيء دو درس كل شش كابي يطبعن كفيد نم الدرس كوي يقول بلا بي لاشن تعرور نم أبا يقعد عليا كان شل يتي اللوبي واني ورا أكسو ما كان لا يرك ودم وذا دم يسوي شمع بوي دارا حتى سوي حي قعد عليا أبا واني ورا أكسني وأكو عاونا يا ها محمد جلسي عافي بالله يرد هذا وحن كلون دوني أنا بابوري قدو أنا قوي نحاج سيم أنا أنا تكسي سكول كنت قوم بهني أبا بابور ها ديارة بإيمان سأر كابتن هذا اللي هلا يتلف أو أنا كان أقدر تي سكول كي كاس وقاده أقل كي كيلس يا سلام يا سلام أبو ما تشرت وحن كلون كابري ويلك عافية هذا وإسلام تأ أورن دونته هلا كابتن كوكو مقرده يدي دونته وش يعني يعني لا راعي سو أرورتي ما كدب كدارة هبينكي ها أبو نيكا نيكا سحق المرير كلي ها أبو وش يعني وياي نيكا سو مركز سقط دعاء ها أبو
barashadeenna habboon horey haddaan u dhigno baabuur aynu raacno habeenkii ma haysataa adug waa ka yaalla horteenne furihiisabahoo dan kuu dhiibaya haddii aad tahay hodan cuudlo habboonoo la yaqaan hablaha isbarata ma hurta lacagta midii aanu heshiino ama aan ka helo wixii aan hanteysa dhammaan waa waraya inantii aanu dhallay atigeedna ahaa aqalkaygana joogtay inankayga yaraa in laysku arooso ayaan kuula socdaa maxay kuula egtay ilaa xaawiya aadan adduunkaa ku dhisnaa inay reer alkumaan gacalkana waaba u xeer abaalku kuu galaa amaah loogu ceshaa waa run kol haddaad inantii abtiga aad u ahayd inankaagii yaraa inuu laysu arooso adigu aad garatay maya inaan ku yidhahdo saydahaygaba eegi guddoon seedi waa isku leenahay waa sidii hooyada aan kuu siiyey marka aqalka anigaa dhisaya alaabtii anaa gadaya baabuurka anaa u iibinaya arooska anaa
ساعدهم بو حبساني بل اسلامتي محان كلها الله هذا وحيقو سمعيني يفيري ايه هلا وعافي ايه ولد لابد نور محادة حيحاول مورو الكاق مفي عنيه حاكو هلا مورو الكاق مفي عنيه وايو مركي عند اللان كاحين واتي عن كل ما يني أفكر دقيلة كليات إننا قاعد سودانا ما أنت أنا وين دافنون إن كلا دود هذا إيه هذي عن دنت ما أنت هيقول دافن حواشي بلي صوبه دورت بسم الله الرحمن الرحيم وارم دب هذا الكاسي مسوى دالنت دبوي مهركي مدام هذا مسوى دمية مهركي مدام أنا سينو مالو داف ما أنا ملا هذا سينو سو مي جمع سين ما هذا أنا دمين لو مهركو دمية هذه قاعد دمين دول كنا عنك فوقنا أنا عن دنت علمنا دقيقة يقول ويرسن مسافش مهش نوجدو هذا بانكو دقائقنا baaburi no soo diyaari aqalka markaan joogna siyaasad baan ku sheegaya walaalun baan ahanayna waxba yaan la iniga dareemin ilaa aan muraadkeena gaadno oo nadiga shirkadiisa qabsado oo markaa cadeeyo xal bas waaya waxa yeleena yarkii saaxiibkay ha loon darawalkiisi yaan qaadanayna waxaan tageyna martaan tagnaa saal sabiix artayniga arta dhow si aan la ino dareemin muddadan soo noqonayna arta arta laakiin masaafam dhan ma noqon karto way noqon kartaa wax saal sabiix aan tagno بابور ابو زين وشوا ولا سوى عروس اميا الله وراك سيدو فريد يا امام مرمر نعس نمد كو سو بخايسا ها ولا لا انغو سيدا ما نودن مس انغا اسكورسن ان ادنغ مقشاي بابور ابو زين وشوا ولا سكورسا وحالتي على سبيح بي ما تو ولا فريد سيدا ما وحا وي ان انا عاف صاحبيين يا ان انا انغو صاحبنا يا اسكورسن يا عروس هي مخي سبانو نوقنينا عروس كود انتغينا غاريغيو بنسين كنا اسا اوغو سو شويا ساس انو جيدو صاحبدي انا لي غورسن يا بعد مود عروس مو كجرو ماشا فريد وليغا جيسي بابا حبدا نعنا انا هذا واحد ايش انت اسلمت واحد كورن لاي ايش كورسن يا دبر مو اني ما اوغو هو واحد تاع عافي صاحبك سيو يا عو صاحبي دي بايس اروس على السريس انا ابو شقيا فريد انا طبعا حبوا نعنا عنك وكيني ما كاروسك كسول لا بس انا دقات فريد والله كاسيو انت عوا يسو مسي هاي يا وسيتيغا ila balmay waa la jooga waxaan u
waa hees kara haye naa yara haye naa waa fiican yahay hooyo bal igu soo celiba weesig hooyo wili waa ciyaari kara ma ogtahay haye socobal
islaantaas hadii ogaata hadda inaan isu soo marsatnay balaay inagu dhigaysa adigu intii hore xitaa iiga fogow may isma aynaan marsat isma aynaan marsat maqabiyo haye walaal asaasad ya asaasad haway layla illa argaba dibiyena zal ma udambayse illa illa wayna ila rajuc ya taqaan maxaawaay kan reer neefoodka la taagantahay ka xuma meeshaan kula rabiyo meeshaa taagantahay maxaawaay ninkaan aad ku dhadhajinaysa nin iskuma dhadhajina wiilkana guriga iyagu ka shaqeeya maxaa adigu waabay yaabay ninka laa gurigaa ka shaqaynaya wadaa jira ma waxaanu heesaha wii baraayo iskuulkaa laga rabaa inaan heeso waayahay xagga istaag yarow yarow xagga istaag xagga naga soo dhaqsay yaqaanaa waqti aan ugu socdee waxaan ku yidhi waa kordhisatay ilaa markuu wasiirkii giijinaysa ad waa rabtay ya waa kara ninkaa isku dhadhajinaysa kuu jeedi igama rumaysanay side wiilku gurigayagu ka shaqeeya markaa waxaanu dirdirsanaywaayahay wiilka gurigiinu ka shaqeeya arrin yaraan kuula socday rag baddaa ku maqnaayo macdanta baari yaqaana maanta soo degoy aniga iyo martiqaadee madadaala habloodna kama maarmi karaan macsuumadda igala qayb galo macaanay haygu diidin adin baa wax kula doonayaa mid yar aan ku su-aala weligaa iyo allaha mar wareer dhaqanaysoo maamulaysa ninkeeda rag inteeda meel ugu geysa weligeed may la soo tumatay aniga ka hor waxaan marwahinba ma geeyo
marwada leebad geysaa miya hadaba waan kugu ciyaaraya aniga laymana qabo ninna marihi ninna ma rabo kan yara reer neefoodkeed sheegaysaan waaba reer neefood aadaaba sheega maxaan ku falay maba rabi karta waxaaseeta makaaaaara waxa weeye sida u yaallaaba yaablaba waxa weeye waxbaan u dirdirsaday hadda ma u baahan tahay inaad wax u dirsato intaa ugu dirsanaa gabadhaaneeto raga iyo martiqaada aniga caawa ha marka iyadana martiqaadka igala qaybgalays raggaa lagu martiqaadaya iyadaa lagu martiqaadaya ma gastay marka jajabka ay meeshaa ka soo heshana adiga waxbay kaaga keena kolay duulduul waa ku soo gaarayaa ma garatay maya maya weli ma garan igu cel igu cel nervisaa naga dhigaysaqarasaan u kicinwaayahay waxa waaye gabartaan muujeedaa gabartaan aniga ragaa iyo martiqaada caawa macsuumadaan qabaa marka iyadaa ragga lagu martiqaadayaan ku iri marka jajabkii ay ka soo hesho kolley adigana buutafoorigeedaa tahay duulduul waa ku soo gaarayaanaan ku iri ee waxaad yeeshaa waxaa ku tiraa reerkii u tagortawaxaa tiraada gabar saaxiibadeeda dhakhtarka la gashay saddex habeenwaxa weeye waa fiican tahay laakiin nin xaaskiisii iyo nin iyo xaaskiisi wada jooga inta kaxayso adigu ma u geynaysaa qolo kale ma qabtaawaaba ka fiicanta haddaan heshiinaynaaba haddaa qabtide waxaan ku heshiinaynaa xaaskaaga maahano ha is afgarane xaaskaaga adduu yahay maya iyadaan waa geynayaa aniga waxawa adiga miskiinaata wax mahaysat waa kuu jeeda sidaa u taalaan u jeeda marka waxa waa dirac iyo barafuunkii iyo cuudkii iyo catir wixii adiga lagaa rabay aan u soo qalqaalin adaanba asxaan kuu suubinayaaba oo dinacyadii iyo wixiigii baad u keenaysa wixii adiga iibin leeda miskiin arka le waa isfuraysiin ama isqabaysiin si u yaalo leeda daqxuma maxaa iigi jira wixii oo qaylinaya iyo naag iyo xaas iyo isjiijiidi an waxaan arka waa iska hurgufe yaa kamaan
عاوة وحن دورينا الباب كوالحرية والحرة قف الباب دوسو قول الفريس فريد عيدي ما جوكتو عيدي ما جوكتو وقول لك مقيم يعني كنترات بالقادة وانا مات قول قولن وايهي هيا محاس ما يا هذا كان نقول بدون ولا كوشي عندنا الله سيلا سكبرنا يا بكاغة ترمبا أنا جي أبلا يقدي رني هاي با بس أمسيه أمسيه أنا محي ويا عيكم اللي أمسيه هلو هلا صاحب عاوله وحالي انا هيا او بيانتي بيانتينا افرايستا ارناغانيا يا عاوله مركا قصر حمكيري هيا محواي يركنا يركنا ها يركن ما تقانودو محواي حبيب كيغنا حي شعيل كيغنا حي نعنع كيغنا حي شوكولاته ديدنا هيا مجلسها سبين باليدا فرشونا كيف فرشونا ستماش فرشونا ست وحنكوري وحاشيغن مطقان بدمية ما يمطقان حاشيغن دندنا كيغنا لعك تيدنا خرش كيغنا كشري كيغنا عجائب كالي حاج سيمن مي حاج سيمن دماشي فرشة ولا أكسن؟ صاحب دي مية كوني؟ ها صاحب دي صاحب ما أنت بحيته؟ ما أنت؟ أريا سيدي لا سيقول أردق عينا خرش كايقنا عدعد كايقنا مملاو كايقنا سيدي لا سيجعني واسمك أبدا وحبا أنا أريد أن أكسن أنا أحضر يا أحدا معصوم باتين كل يوم هذا عوام كبات ويسمع ما أنا أسوق أنا مش ويسك قال قدها عندك وأنا عصونتين أنا جاو أريمة وردم دمينا هي استدبره هرتاي دينكو. إذا جو حاجة الله ما بعنا حاجة كده ماشي تعتقنا. صاحب. ندوني معي. صاحب. وشيء. كوري مية الله يستع عورة. عو كنترات بالوقاتي. سوير مقالة تني استدبره محد وايس موتال يمه و. وروجت. حاسس كده جايس. وينو حتى يا. حد. حد. هاي. أفرت الساعة. هاي. تدري. هاي. إلا عشاء. إلا صبح. انا اقول لك